madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi isagoo ku hadlay magaciisa ka dowladda iyo ka shacabiga jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu dhanbaal tacsiya u diray waayeelka waxgaradka qoyaanka qoyska ee helada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxay la naxariisii Jannaha ka waraabiyay marxuun Cabdillaahi Cumar Qowdhan Good oo ku geeriyooday xalay oo ay taariikhdu ahayd 23kii bishii tobnaad 2022 caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaanu madaxweynuhu marxuunka ku sifeeyey muwaadin madaala ahaa oo ka baxay dalka iyo dadka door muhiimana ka soo qaatay dib u dhiskii iyo nabadayntii shacabiga Soomaaliland kana mid ahaa aasaasiyaashii ciidanka badda isagoo hore u soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland, la taliyaha xeerka badda ee wasaaradda xiriirka golayaasha waqtigana ahaa, la taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Soomaaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuunka la uga baryayaa inuu naxariisii Janna ka waraabiyo waayeelka qoyaanka qoyska ee helada qaraabada asxaabta iyo shacabiga Soomaaliland ee uu ka baxayna Samir Yeymaan Saadiqa ka siiyo.